أول بالكور وحى فسح قلي حلبانada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 29 Abriil waxa fasax galay xubnaha golaha shacabka halka 5 May isla sanadkan ay fasax galeen xubnaha aqalka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa loo sheegay xildhibaanada in ugu yaraan 15 maalmood ay tagaan deegaanada laga soo doorto si dadka ay ku matalaan labada gole uga dhageystaan dhibaatooyinka heesta laakiin sida goobjoog ay ku ogaatay baaritaan qoto dheer oo arintaasi waxay ku ogaatay in xildhibaanada 90% aanay tagin deegaanada laga soo doortay marka laga reebo Somaliland iyo Banaadir oo wali xog ururin aan ku sameeynayno inta badan xildhibaanada waxay u kala safreen daafaha dunida iyagoo iska indhatiray abaarta dagaalada sokeeye caafimaad darrada iyo dhammaan baahiyaha ka jira goobihii laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland waxaa laga soo doortay 48 xildhibaan oo labada aqal ah muddadii labada bil ee fasax ku jireen xildhibaanada baarlamaanka wax ka yar 15 xildhibaan ayaa tagay magaalooyinka Garowe Gaalkacyo Galdogob iyo meelo kale oo ka tirsan Puntland waxaana ogaanay in qaarkood halkaas u tageen qaraabo salaan iyo arrimo aan la xiriirin shaqo inta Puntland dib ugu soo laabatay sahan waa 31% taa oo ka dhigaysa in Puntland uu yahay maamulka ugu badan xildhibaanadu dib ay ugu laabteen deegaanada laga soo doortay dhowr xildhibaan oo ay ka mid yihiin Cali Yuusuf Cali Gaab Sharma Arke Garaad Saleebaan Burhaan Aadan Cumar Saciido Maxamed xildhibaan Cumar Ismaaciil Waabiri iyo qaar kale ayaa tagay Garowe sidoo kale xildhibaan Xawo Yuusuf Axmed ayaa noqotay xildhibaanada kaliya ee tagtay Gaalkacyo Galdogob waxaa tagay 6 xildhibaan aqalka sare waxa ugu jira Senator Farxaan xildhibaanadan waxa ay hal maalin shir ay ku qabteen guriga dawladda hoose laakiin maalintii xigtay waa ay safreen waxa dib u noqday xildhibaan Daahir iyo waliba Cabdirashiid Googobe labada ayaa bulshada ka dhageysay dhibaatooyinka ay qabeen gobolada Sool iyo Sanaag waxa hore deeq dawaha u gaarsiiyay qaar ka mid ah xildhibaanada hawshan ma ahayn xilligii fasaxa sida uu xaqiijiyay wariyaheena ku sugan magaalada Laascaanood aynu eegno Galmudug 44 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ayaa lagu doortay magaalada Cadaado guud ahaan ma jiro xildhibaan deegaanada Galmudug dib ugu laabtay muddadii fasaxa taas oo ka dhigaysa deegaanka ugu matalaada xun dhammaan gobolada dalka dhanka Hirshabeelle gobolka Hiiraan kama duwana gobolada kale ilaa 4 xildhibaan oo kaliya ayaa tagay gobolkan sida Aamina Maxamed Cabdi Farxiyo Muumin Cali Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo Cabdirasaaq Axmed Maxamed xildhibaanadan ayaa gobolka u tagay arrimo la xiriira abaaraha gobolka Hiiraan waxa uu ka mid ahaa sidoo kale gobolada ay ka dhaceen dagaalada sokeeye mana jirin xildhibaano arintaasi xil iska saaray magaalada Johor waa magaalo madaxda Hirshabeelle waxa lagu doortay ilaa 46 xildhibaan oo labada aqal ah xiriir aan la sameynay deegaanada Shabeellaha dhexe waxa ku ogaanay in gobolkaas aanay tagin xildhibaanada labada aqal celcelis ahaan 9% ayaa booqatay deegaanadii muddada fasaxa baarlamaanka sidoo kale koonfur galbeed oo ka kooban 3 gobol ama 18 degmo 7 xildhibaan oo kala ah Idris Dhakhtar Cabdifataax Ibrahim Geesay Sheekh Aadan Madoobe xildhibaan Maxamed Faarax xildhibaan Isgoowe Deerow iyo xildhibaan Daahir Cabdi Cabdullaahi Dr. Go oo tagay Buur Hakaba xildhibaanadan halkaas tagay intooda badan waxa ay u tageen qaraabo salaan marka laga reebo Idris Dhakhtar Cabdifataax Geesay iyo Daahir Cabdi Dr. Go oo sida dadka deegaanka xaqiijiyeen bulshadu si fiican u wareystay 77 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa lagu soo doortay deegaanada koonfur galbeed celcelis ahaan 7% ayaa halkaas tagay walow qaarkood arrimo qoys ay u tageen dhanka maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo waxa tagay dhowr xildhibaan dad xog ogaal ah oo goobjoog la hadlay waxa ay sheegeen in halkaas ay tageen xildhibaanada kale ah Iftiin Xasan Baasto Senator Fartaag Axmed Cabdi Xaafid Maxamuud Bulsho Axmed Nadiir Axmed Xaashi xildhibaanada ayaa si rasmi ah bulshada ula kulmay soona wareystay dhibaatada iyo cabashada ay qabaan inkastoo ay jiraan xildhibaano kale oo madaxweynaha raacay markii uu booqanayay Kismaayo lama soo warin wax kulamo ah oo ay la yeesheen bulshada gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay gobolada dalka ugu dhibaatada badan abaar iyo dagaalaba waxa uu ka kooban yahay 7 degmo ilaa 10 xildhibaan ayaa ku matala baarlamaanka midkoodna ma tagin gobolka tirada xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland laga soo doortay waa 51% oo kaliya ayaa fasaxii ka faa'iideystay sida uu qabo qodobka 46 farqadiisa koowaad ee dastuurka qabyada ah shacabka waxa uu leeyahay awood la xisaabtanka golayaasha baarlamaanka iyadoo awoodda isxukunku ka bilaabanayso kuna dhamaanayso shacabka isagoo adeegsanaya awoodda ah in markasta oo loo baahdo uu hay'adaha iyo wakiilada shacabka ku oogi karo la xisaabtan haddaba iyadoo xildhibaanada ku guul dareysteen inay shacabkii soo doortay ay u tagaan kana dhageystaan dhibaatada ka jirta sida abaarta dagaalada iyo colaadaha soo noqday ayay dhici kartaa in hoteelada la dhex fadhiyaan fadhi ku dirir iyo mooshin
taas beddelkeedana tiro badan oo xildhibaano ah waxay u safreen dalalka deriska sida Kenya halka qaarkoodna ay u laabteen qurbaha oo markii horeba ay xeerarka ay ka soo doonteen. Xanad Ali Guuleed, Goobjoog.